التربية ودور المربين، تربية ذا يدور كمربين تؤي كل يهيب. شيخ مصطفى ندون إن نوقع ذا ديقو، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. معلنك أما تببرها قفك الله تلقى لينه تببره هي مناهجته واستعماله يا رمتي وحيابه وغمضا التربية لك قورمه مرك أنه تربية كورمي إننا أفر شيء ما مهمين أن نسفي عنه فهمنه شيء كواد حويان هدف كتربوي جاه قف كان حقين قوضنا يول كان وحقه إنه محي جاره أهداف تاسوا كلا سكيسا هدف كوينا ينوص عنا وحويان قف كان إنه إلهي أدون كيسا نغضه إنسان عابدة أما ربي يكوح لنا سبحانه وتعالى إنه نغضه أهداف التربوي أنا ابن آدم كوكوك لقديسية سيدة وكوك لقديسية هاي عقائد هي مبادئ هي فلسفية والرميسية هاي أي واحد كان ستاين أهداف تودو كالقديسان تيوادو كالتربضان تي لكن كمسلم قف مسلمة هدف كيسة تربوي وحوي يعني نقف كم بن آدم كا إلهي أبورتي سبحانه وتعالى وكحره عملية داسي وحيو باهنتي كو مربي أما معلم معلم كاسي وينو النغضاء مد كسي فوبا وحيابه اللغة باهنا إنو معلم كياشو أي أهر رئيسو إنو تريني دي هاي يعني مادة تربية إنو دغا أما قف إنو بربارية إن لو تبباري وهي تربية دو فني علمي لبدا بويتي إذن قفكو إنو تريني دي هاي إنو علمي يا قون لي هاي وحانو ربا إنو دغا أما سيو قدبيو إنو أمانة لي هاي وقف سحل سارية ومسؤولية دقادة كرية إنو يهي إنو قفكو حرص لي مادو هي تشوكتين وهي عملية التربوي قاهي ما أها تعليم يعني التعليم هو واي هرفر لدان هدى وحبان دين شيغي دبت أنا وضعنا كبحي ويسكتكي بحيال لدينا كغافة عمبا لدينا كدوي لكن عملية التربوي وحوية وعملية استمرارية وباهن استمرارية دوا تشوكتين وقف بناء آدم وأضربته إن أدو حكى جويسه أما وحقات برتو كترين جريسه إنه لقب صده صلاة بعد برايسا وش يجي ميسو أنت ترى صلاة وعنك هاي عنك هاي سكت يجي لكن واحد كترين جرين سال الله أنت صلاة دي سو كصح ما يسوي كلقب صنع يوقف عادية وصلاة توصل تكذا وكان غنية ولذلك بروح لين يدي مركو تودب تشير جارد مثلا كوب بلابا إنه برتو طهارات كي يوحي لها المال هي سلاد سيلو تكني واي حد تمييز بسو غاري تمن جير مركو غارو وينو إلو بإلو سلاد تكو واي صدح دا سنادو ترينينغ بسو قادنيه دوري تمن جير مركو غارو قان غاري معني هدو حويان ترينينغ كي سلاد و دمايستي هي وحي كو اسحيس هي وحي كو قلدميس هي وخدن واقف ماركاس لا قبصدي او نولش كميدا اذا وحي نوغه جيدان قفكا مربيغا هي واقف ku dadaalaya qofka kan in badan hooyinka Soomaaliyeed waxaanu tilmaamaa in markay caruurta yar yari ay aad u yariyeen xafaayad baynu xidnaa bambaris laakiin bambarka markaynu rabnay inuu ka deeyna maxaa la sameeyaa bambarka marka la rabo in laga daayo waxa la sameeyaa bambarka laga furaa maalinta hore baalkan yar caruurta ay ku kaado shan timir ba marba la saaraa la ila fariiso fariiso kaadi soo kaadi ba haynin waa xafado dhan baa lagu balamay arurta joogto dhamo ilaaliye iyo gurigeega ka jinbay salaanta dhaada dadana qof waliba wuxuu heegan u yahay inuu qofka kan ilaaliyo marmar uu kala baxsadaayo gurigu ku kaaja waa la maydha waa la nadiifiya akhiran waxay gaadhay xad uu ilmahani barto oo ku tireen garoobo gurigu meesha lagu kaajay inaan u hayn ee meesha lagu kaajay inay musqusha tahay mariyaha inaan la iska kaajin qaab loo kaajay inay jiro waxaa si waa training la mariyay ila iyo uu gaaray marka waxaan uga jeedaa in macallinku waa qof dad tababara waa inuu marka u tababaran yahay inuu wax tababari karo isaga marka hore weyn la train gareeyay
oo uu garanayaa in uu wax tababari karo, ha ahaato qur-aan la dhigayo, ha ahaato cilmi la barayo, wixii doonto qofka la baraya ha noqotee, qofka kani waa inuu tababaran yahay. camaliyada tarbawiga waxyaabaanay ka maarmina waxaa ka mid ah in waqtiga la xadido. hadday wax iska obina noqoto, waxbana lama barto, macalinkuna waxba ma soo saaro. macalinka malcaamo dhigaya ama madarse dhigaya ama wax dhigaya waa inay xadaysan tahay waqtiga uu rabo inuu wax dhigo iyo waxa uu dhigayo. waa inuu garan karaa ilmuhu intuu alif ba ta tha ama la kordhabay ama la hoos dhigay wuxuu doonaya ha ku dhiga, intuu ku dhigan karaa axruf alhijaa'i intee buu higaayad ku kicin karaa. hadday wax waqti leedahay waxaa la garan karaa macalinkan inuu faashil yahay iyo inuu guulaystay, waayo waxaa caddaanaysa muddadii hadday dhaafto wixiina uu samayn kari waayey in wax qaldanyino wax la saxaaba loo baahanyay. laakiin in la yidhahdo inuu ilmuhu weli lama qabsanin oo weli ma baranin oo intuu sanad soo socdo inuu weli higaayo dhiganaya, systemkaa wax badani ka qaldanyay. waxaa loo baahanyay markaa waxa weeye inuu waqtigu xadidnaado oo uu garanayo macalinku waqtiga uu qofka kan halkan ku gaadhsiin karaa waqtiga ay tahay. waxaa kaloo loo baahanyay manaahijta la marayana inay xadidnaato, manaahijta la marayo. manaahij tiro badan oo basharku isticmaala jira, markay qur-aan dhigis noqoto manaahij tiro badan oo muslimiintu isticmaasho kala gedisan baa jira. waa inuu manhaj go-an oo la garanayo uu noqdaa, ku raacayo muxadada. warkoo dhan markaan soo koobo, ilmaha ama qofka wax la barayo, kow caqligiisa way la fahmaa, baahidiisana la gartaa. caqligiisa iyo baahidiisa garashadoodu waxay ku xidhan tahay inaad garanayso child psychology iyo da-da uu maro qofka bini-aadamkii. maruu caruur yahay, maruu mumayaz iyo wax kala sooci karo, maruu muraahiq yahay adolescence ku jiro, maruu shaab yahay, maruu kahal yahay, iyo maruu sheekh yahay. qofku da-aad kala gedisan buu maraa, da' waliba baahi gaarana way leeday, qaab gaarana way u fakartaa. walidaalik baa imika culamaa tarbiya inta badan waxaan da-da isugu raaciyaan classisku. waxa ugu badan ay ka fakarayaan waxa weeyaan inay qofkan da-diisa hadday raaciyaan waxay garan karaan da-daa baahideeda iyabaa la garan karaa qaabkay u fakarayso. taa macnaheedu waxa weeyaan waxay fudaydinaysaa wuxuu u baahnaa in la baro iyo wuxuu u baahnaa in la siiyo iyo wuxuu u baahnaa inuu qabto ayaa fududaanaya in la wada garan karo. waxa ugu muhiimsani markaa waxa weeyaan in la garan karo qofka iyo waxyaabii uu baahan yahay. si kooban haddaanu tilmaamo, murabbigu waa musaaric, ninka beerta falaya muxuu qartaa? dhulka uu beeranayaa noocay tahay, midhaha uu beerayaa noocay yihiin, waqtiga midhahan ay u baahan tahay inuu la beero, midhahan marka la beero biyahay u baahan yihiin intuu yahay, simaadka ama waxyaabaha kan lagu shushuba ee fertilizerska ay u baahan tahay intuu leeg yahay, ama mid masnuuc ahaato ama digadeeniiyo wixiini ahaato wuxuu doonaya ahaato, waxa ku soo baxbaxa ee kale ee aan la rabin ee la rabo in laga jaro, dhiraha yarare kale ka soo hosbaxa nooca yiin ee la rabo in laga gooyo. ninkaa beerwalihi wuxuu ku takhasusay inuu beerta tan si ay si fiican ugu bixi karto, hektarka uu haystana uu midho wanaagsan uga beeran karo, waa inuu masaa'ilkaasi si fiican u fahmi karaya. waxaa la mid a markaa macalinka ama murabbiga. murabbigu qofkan bini-aadamka ah ee uu rabo inuu tarbiyeeyo waa inuu si fiican u gartaa waxa uu u baahan yahay, wasaa'isha loo adeegsado, qaabka loola dhaqmo, iyo waqtiga uu wax walba qaadi karaa waqtiga ay tahay, waqtiga da-diisa iyadoo lagu xisaabtamayo uu qaadi karaa waqtiga ay tahay. eray kooban markaa haddaan tilmaamo waxa weeyaan, dhaqanka tarbiyadu wuxuu u baahan yahay qofka wax tarbiyeynaya in isaga la tarbiyeeyey, isla markaana la tareengareeyey, macluumada inaan aqaana murabbi iga dhigimayso, yacni macluumaadkaasi ama shayga inaan garanayaa murabbi iga dhigimayso. laakiin waxa murabbi iga dhigaya in tatbiiqeeda lay baray, practicalkeeda inaan soo maray oo si fiican u gartay. markaa waxaan ku soo koobayaa, macalinku waa shaqo aada u weyn oo mas-uuliye weyna. mas-uuliyaddaasi inaanu qofku dusha iska saarin isagoo aan loo tareengarayn ama aan isku dayin inuu isagu isu tareengareeyo. asalaamu calaykum waraxmatullah.